muddooyinkii ugu dambaysay maamulka degmada Togwo Jaale waxay howlgalo la dagaalanka mukhaatiraadka ka wadeen degmadaasi Togwo Jaale oo mar un u ah xuduudda qabriga Fariiga ka yahay dowladda Itoobiya, iyadoo ciidamada booliisku gacanta ku dhigeen nin iska dhigay sheekh oo sitay qabri aad u tiro badan, isla markaasina sito weysada culimmadii hore ay ku caanka ahaayeen, taas oo guud ahaanba maxkamaddu maanta xukun rasmiga ku riday. Ciidamada booliiska iyo maamulka degmada Togwo Jaale oo isku duuban ayaa halkaasi waxaa uga horeynba ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, maayarka degmada Togwo Jaale, iyo sidoo oo kale taliyaha qaybta booliiska mahad shaqale, taliyaha saldhigga degmada Togwo Jaale, iyo xeeraaliyaha guud ee maxkamadda oo dhammaantoodba ka warramay falalka kala duwan ee ka dhacay degmadaasi Togwo Jaale iyo amarada ay ka soo saarayaan la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mar labaad uga digaya noohooyinkana waxaan ka soo saari doonaa sharci adag ayaan ka soo saari doonaa. Digniinna waxaan xaggan uga gudbinayaa dhammaan darawallada noohooyinka wata. Hadhow tolaha calacalna. Togwo Jaale noqon mayso hoyga looga soo mustaafuriyo khamriga iyo darooga looga soo mustaafuriyo Soomaaliland inteeda kale. Oo dhan dilka kanaa sababa oo dhib yareeya, kufsiga kanaa dhib yareeya, dembi oo dhan kanaa dhib yareeya. waxaanu leenahay la iska daayay khamrigan maanta la soo qabtay. waxaa loo adeegsaday xeelado fara badan. waxaa ka mid ahaa in lagu soo xidhay baabuurka hoostiisa. ciidanka booliisku markay gaariga qabteen way baareen, gudihiisa waxba way ka waayeen. haddana xeelad booliis awgeed gaadhigii ciidanku waa hoos galay, hoostay ka heleen faylkoodii iyo eedoodii oo dhammaystiranba booliiskii xafiiska xeraantu maxkamadda usoo gudbiyeen. islamaatanaan xukumay waxaa lagu xukumay shan xukun sane, midkiiba waxaa lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga iyo 3 miyir. waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley. waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska gobolka Gabiley oo si hufan uga hawlgala gobolka, gaar ahaan ciidanka Wajaale ee ku guuleystay khamriga xeeladda khatarta lagu qarinayay sidii ay ugu soo guuleysteen, iyo dhammaan baciddii ka qayb qaadatay howlgalka lagu soo qabtay khamriga. wuxuu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Wajaale. iyadoo guud ahaanba 3,500 oo la tiri 3 bilood oo ugu dambeeya lagu qabtay degmadaasi Togwo Jaale, ayay ciidamada booliisku dadaal ugu jiraan sidii howlgalladaasi u sii xoojin lahaayeen. waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga Qaranka, Gabiley.